مناسبات لوگو برور دیگه یه دختر تسریان که ها لوگو دلیگو ده مقاله دم مقدسه یه دلال که قرشه سن اکلا اکد نعم مقاله ده هیا وح ها بین که حالا یه لوگو قبطی وقایی که مقاله ده لندن مناسبات ده وح که قبل جلوی هیا قعد داوه او ور به انتر نوگ دیاریه حفل دن اکد عضی وقایی که مقاله ده لندن گران حافظ توتن همه یه لوگو برور دیگه یه حسوق دوان لوگ استی دقاتیر سوگو جرتی سومالی ایسوریان که هول گلیسی عصبیت هالکفیقی ادولایت که مگاله دا مقدشو و حاسد و کلی برودیغا قیب که حاسد و قرب جوکتا سومالیید ای مگاله دا لندن ای وقوحن یهین دلیل که معنی درد ای لو گیستو اما لگو لکا عدد که سمعه دا کلی بلشه دا دحده دا یو دلیل که دد که رید که ای مرکستا که دا عدل که سومالیا مدشا برودیغا و ایسوگوی مادین دادا دو فرابدن ایا دمانتود و حیسی کلو لو عمبارین دلکی دقاتیر تا سومالیه دیو ولی با کو اجنبیگا لوگ گستی دولایت که مگاله دا مقدشو یو دلالکا کلا ای کردن که اه داد که رید که ای کرد عا گوبلا دا دلکا سومالیه ولی با مگاله دا مقدشو انتا بدن دلالکا سی کرد عان وحان اسکو گو نمید دلالکا قرشایسن انده ها لوگا تو را هایو مد سومالیه دو انکی وح گران هایا یا نکی وحو قمان لها بلد دلالکا تغتر که وگو ریه وحا لد دلالکا کون یه سگال بگو سگاش این لبادی کی که هیچ نواح باشه سر لود لی لبادو کون یه تدبادی وح اودم بیی سرکیشی نوگس و گرمت سیریا او که نی او یاری دکتر عبدالرحمن معلم فقی داد که ایجا رول کودی مرحله مسیب کرد عادی کو این لچوگه این نکرامه این نواحید این نسرد و این نواحین این اینو مارکت وحی دلی یه سده تهی تودی با گشی، لکن عالم که اینو توسنه، اینو اینا نکح نهی. وحنا له ایمان اسمیر الله کسیو ویل کسی یه دقتیر تی کارهان لگلایی. وحنا له ای دی ترفیقی کلیه لگم الله اینا نکودم بنده کلایی. این ده باران ربع مدت سومالی دلیل تو. ما أوران كروم مدن قانا يان ودريم يان وأكو تعسيدة دريا لكن هو استعجل إن أي قبطان أما الشيعان وحيابها دبعت ذكيني بحر أمريكا إن لبا فريموت خلا ديره إن تكنولوجي كمان تميل البوجر إنت إن هذا الكلام جوته قفل بتلفون صور قادة أيوه هاي استا صور كقادة هذا نادع هذا نادع ماشي كده عايزه قف إنت الله صوبها سو كام رديس يعني تلفون كيسة موبايل كا يعني صور كوكا ضيع أو باور كا واحد دلي نوع عيسى قد بين هي وشيء هي مشروع عد قرن كرتا عد قرن الله إنه مشروع تادو أنت صور كا قاعدو أو يرى هذا قف كي دبناها دبكا جيستي باور كا نوع عاسو وتي صور كيسة نوكا حبنيه كه الله حفلة داعية قاركود وحيد ولد الصومالي كو إذين إن وحكة قوم ويدي كوحها دباتو إنك كجيستا وجودها دلك الصومالية iyagoo ugu baaqay in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay adkeyso nabadgelyada dadka ay mas'uulka u yihiin ayna dabagal iyo baaritaan adag ay ku sameeyso sidii cadaaladda loo horkeeno kooxaha gacan ku dhiglayaasha iyagu laaya dadka rayidka oo ay dhaqaatiirta iyo waliba dadka kale wax garadku ay ka mid yihiin dawladdu haday si dadkii ilaalinayeen ayagkiina ay u diiday inay hub qaataan dad iska ilaaliyaan haddii meeshaas waxaan moodayn dhibaato ka jirtay dayac waxaan leenahay دولت هلو غانس مواصحوي و غانس مينا طالب انا كان هاي دولت لكن داتك انا الى لسه و واحد حق لو ليهي و ها انت انا راضا مركز اذاعه و انا كم غنى لمن دبلي او لغران ايا واحد دلي و لو دبجرا بوليس كبار هيا بدر سلام انا راك قفل ليا و لا سوقت بوليس و سوقت المحكمه لا صار هيا تاس حوغا دولت و كو دليلت طبعاً انتينا نعملينا تاجر ريال بدل دوتين ووضعنا هيرون لكن دولت دليل بدن بيل هذا وعن كلامه هينا نكلو سرجال هم ماله وسن الجد الحمر أولياء على حنجر سرجال بوها إذا ما ذو كمدها نكيد له ولا سيدا واحد ناو ولا سب حجي وحلي ولا دبينتي وأيان در سرجال أسكر دلي أو أسكر جل سيدا ينهيو تاسو حمد دا عدالة مسا عدالة إني سجرين kulanka baroor diiq iyo isugu yimaadeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa sidoo kale loogu tacsiyay gudoomiyaha jaaliyada galmudug ee UK Maxamed Ciise oo abbihi dhawaan ku geereeyay magaalada Muqdisho iyagoo eebogo bareejinnada firdowsay inuu ka waraabiyo
ehladii qaraabadii uu ka geeriyoodina Samar Iimaan uu ka siiyo waxaana dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhintay dagaalada iyo waliba qaraaxyada iyo kuwa sida macna darada loo dilo gudaha dalka Soomaaliya la ugu bariyeen inuu eebo u naxariisto waxaan taasi u dirayaa gudoomiyaha inteenaan isu keenay ee magaca iyo maamuska leh Sheikh Maxamed Ciise Aabihiis Xaaj Ciise ilaahay dambigiisa ha dhaafo ilaahay ka dhigo martikii uu ku tugsamid ka siiyo ugu horeeyay gudoomiyaha jaaliyada galmadow maxamed ciise ee uk oo asagana aan halkaas uga tacsiyeynayno aabihiis xaaj ciise asagana dhintay iyo dhamaan qaban qaabiyaasha kalento ay soo abaabulay maxamed ciise oo isagu laftiis ka mid ahaa xubnihii ka hadlay goobta ayaa sheegay in shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa kooxaha dhibaatooyinka geysta wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka ka hor intaan kooxu aan dhibaatooyinka geysan arrinku waa ka hadlid dhibaatada ka jirta gudaha arrinku waa ka hadlid dadka gumaadaya marka waxaan leeyahay kan falka haya ee aan la qabanayn ee la og yahay falka uu sameynayo ninku guri buu ka soo toosaa guri buu degan yahay guriga qof baa leh marka haddii qofka guriga iska leh uusan soo sheegayn waxaan qabaa arrinkii shalay uu ku hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir tirsan in gurigaasna dhulka la dhigo waa la qabaa waxaan leeyahay ilaahay kuwa falkaas nagu dhexaya ilaahay si degdeg ah nooga qabto laakiin waa in Muqdisho iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay la yimaadaan nidaam cad oo qof kasta oo Soomaaliya guriga uu galo waa in la baaraa gabagabadii munaasabadda ayaa guud ahaan xubnihii ka qayb galay waxay tacsiyo tiiraanyo leh u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhimanaya gobolada dalka Soomaaliya haddii ahaan lahayd kuwa sida macna darada loo dilo iyo weliba kuwa lala eegto qaraaxyada ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii dhaqaatiir Soomaali iyo Suuriyaan isugu jira lagu laayay duleedka magaalada Muqdisho iyadoo tacsiiradaasi ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo afar ka mid ah ay dhaqaatiir ahaayeen. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.